حمسي عبد الرحمن خير او كترسن غولها دحي حسبغا معارض كاه ودني او صحافته كلها اللي حرونت حسبغا سي ايا وها و شيغين بابور تحملكا لغا ليهي دلك ايتوبيا اي ودنكا كينا تشادك يا خضارتا اي شخصيات غار هيدونيان اني بابورتا سو سميان شرعيه عصب تاسو ددك كخوغسدا بابورتا سي اي كو كينيسو شقلان وحانا حكومه غرودينكا كيهي مدحوين موسى بيحي عبدي اوغو باقي ان ارينكاسي وخ كقبطو waxaa jirta magaalada ganacsiyeedka wajale ganacsiga aanu leenahay xiriirka Itoobiya waxa inta badan inooga yimaada inaga saddex shay oo weyn waa khudaarta iyo qaadka muddada wadankeenu ku jirnay ama 20 sano in ka badan ganacsiga khudaartu markoo wajale soo gaaro waxa gaadiidka Itoobiya ka keenay ku rogi jireen khudradda xuduuda labada dal dhexdooda kadibna ganacsato reer Soomaaliland oo gaadiid leeyahay ayaa halka ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Soomaaliland qaybaha kale kala duwan muddooyinka laga joogo 4 week ayaa waxa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadii Itoobiyaanka ee muusi xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqeynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka u sameeyaan taariikho uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco oo darawal Itoobiyaana gaari Itoobiyaana iyo kirishba Itoobiyaana inuu tago oo uu yimaado oo ay halka ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliintooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka adeedna saari jiray baabuurta Soomaaliland laga leeyay dadka waxa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 qoys arinta waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay imika degdeg faraha uga qaato wax la aqbali kara maaha muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin oo xukuumadooda xaq u leeyihiin shaqo loo abuuro 250 ka gaadiid leeyda iyo waliba dhaynayaasha kuwa la yiraahdo badan iyo 70 kuwa shambo xayiraanada oo ilaa burcadgeeya oo la iskaashatooyinka kala ah iskaashatada dhaynayaasha himilo shambo iskaashatada shambooyada ee Liban murugmaalka iftin iyo ururka kale murugmaalka ee danab la yiraahdo dadkaas waxay dad maxaysataa oo badan yihiin lagu ognahay inuu jiro ajende lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Soomaaliland in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan haddii arintaa maanta la furo meel fog baa laga raadin waxaanu leenahay arintaas sidee ahaan jirtaa lagu daayo baabuurta halka laga soo xamaalo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland farintaan u diray waxa weey madaxweyne magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada cid aftirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si uu xiriir ula leeyahay inay ka faa'iideysato oo adigana sumcadaada iyo karaamadaada ay disho maaha guuleed cunabi telefishanka saab Hargeysa moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana todobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333